بريشته لعن مصعدة ماي المهاجنة أذى لعبت مصعنا يا أنا برو ما تبلغينا سكور حنت واي وسمر وحار وأنا إيجا بلقات الكبري أكع صنايا إن أنا فت هذا مالن كل هواي ذو أبها لتشو مسؤول تشو غني ده مسؤول تسارة تسانو أغنى سومالة كمونتي هذا سو حاربا إن أس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قبل هيك عاشق آدي آد يعني سلام يا دمانتين ملك استأذنك على ذات كتشوتان especially قبل هيك anyway مانتا حد ساي أركسان هاش من جي حنانة دي وقصون غضي وتشي عمر كساك إسكنا قيس سان كريم بس أمر صدا سكين كير أمر صدا عادي هان لكن سان كريم بس أيام أمر صدي مانتا حقينا آدي نسواق حق مانتا دي ودا مانتا وحاربا إنا إذن تصهوي كلي مركات هاي سيب هوي مركات هاي نفط هذا إنادن إلابين أض وقت للسوق هذا تد أنفط هذا قنعسد أنفط هذا قرحستد تن أديك كود إحنا وشاوينا قنعس أنا عادة ها واحد شعله نفطي لنا المركز تأخرية سدت مهيجو كل سد لوجها سد عديها سد مركز أشوب نبها أنت سمر وكل واي هوي كليات هاي واحد جاي بقى كنوم جينو كومر مركز قارقو سامحن لكن مركز سمر كوكل هذا بشي شن هذا كتنا سمعها سمر كوكلا وحاسمين نسا أنيقا وحاسمين يا سدح دي بلودمر تيميهيقا يا وحان قيستاناك وحان هيستا فرسور ناك سلونا تغا أنيقا وطاق سدح دي بلودمر تيميهي وحا يسو مرسا بروتين كاسيتا دادك قار ما أنفعو دادك قار نو أنفع أنيقا دادك وأنفع كميدا هاي كو وحان هاي دادك تيميه يريسك تيميه يريسا ليه ما أتكو أفر حب يعني تيميهيقا ردنا لها مال لها سيدة قبلي دو كلميه ما شاء الله marka protein kaas soo marsada saddex bilood mar sta protein kaas marka marsadana timaha way bixiyaan radacada marka ka hadlo protein ka iska marsama aha marka aad marsatid oo in aad maxal dhaha timahaaga nafqeyn karto wax kasto timaha la maray kalarka da marsid timaha way ka qalajinaayaan oo in aad taqaana marka aad color marsatid timahaaga in ay qalalayaan marka protein marsay in ay qalalayaan qalaalka maxaa uga hortay karta waa in aad saliid badan ku shubtaa seesan kaaga jajabin marka aniga ah marka saliid ayaan ku radiyaa hada proteinka soo marsan doona waxaan rabaa inaan vlog aan idin kula wadaago inaa raacdan meesha proteinka soo marsan gabdha badan oo Oslo joogan oo Norway joogan markasta ugu dhahan suleeqatimahaaga xagee waaye meesha naagta wax ka soo marsan inaa idin raacdan ayaa rabaa maanta everything aan naftaanga u soo sameeyo aan idin la wadaago ma fahanta adiguna saabri inta baxdid naftaada ku soo qancisid aad u soo sharaxdid sida hooyada proteinkan laba habeen ayaa ku seexanaysa maalin saddexaad ee meedis waa in aad saliid badan timaha ku radisaa before aadan meelin everything waa in la wadaagaya so let's go saak marka Hashim geeyay wajigay waxaan mariyay bas sun cream skin care keyga ma qaadan way arkay san cabaayada ku geeyay wal wataa so hadda waxa qaadanayna skin care keyga before aanan bixin sun cream again ba marsanay sun cream gabdha aad bay muhiim u tahay waana time so let's go marna qalin and face mask ba yara marsanaya isora yes wuxuu was ka soo dhaqay inta asuniya soo hagaajsanay kan ayaa waxa heesanaya 10 to 15 minute ayuu nooc kala boo ka okay ladies indaha inta 10 iyo hata birti kama gaarinaan waxaal dhaha rakibto soo 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo indhaha inta ku heesto suniyaha sameysana makeup marsanaayo oo isla ayaan wax marsanahay suniyaha maxaa marsada marka weey shaqada la fada dua expert suniyaha af Soomaali ku sheeg he af Soomaali ku sheeg maana idin fasir dadka ku sheeg afka Norwegian ma wada fahmayaan waxay tiri wa in aan xaqiiq qaraamiya af Soomaaligu lagu dhahaa wa in aad ibarta waxa ku tahay expert waxa ku tahay waxaad ku taqasustay dhinaca iyo suniyaha indhaha caaba iyo number 1 number 2 igu yaqaana in aan daaho okay bismillah ana deso matrixin bisinka ku bilaabo bisinka wax kasta waa in lagu bilaabo ya hatirma waxay kuugu hagaagan tricks af Soomaali maxaa lagu dhawaa af Soomaali guu adag yahay af Soomaali guu adag yahay anyway gabdo ayaan dhawayd kareemadii waxa isku dadara waa idin haya taabay suniyaha waa ka samaarta soo buubixin dhinaca suniyaha waa laga habaaray marka jeelkaas ayaa yara marinaya
أصحابي واحد هو يدينا يا سومالي دلهم واحد كست حلفة ودي قطعي هذا كان سامي وكتشتا تين كي مركب في حلفة ما نور نجا مسقرا صار باي نور نجا صار ما ينور نجا مس حلفة دين كسراش اسمه يدي أنا وسوني أشيل كم كان مرستو أنا سكتي ترتا والله قرآن صار نور نجا صار بها أنا قرآن ناس سارة أباها ناس أفكو قيمة قرآن اسمه صار يا أروي شالكو أنا سكتي ترتا تونر كان نوع مرصنايا أبي وصل بنتي السوق هذا والله هو ده صن هاي ما قوي ساعدة ومهم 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 إن أصلا كريم رستان ومهم وحهارة سوامالي لك الصوصارة دان ودي سوال Oh my gosh, I'm going to sit here. I'm going to sit here. I'm going to sit here. Peace and love. 52 years old. Yes. Yeah. كبلت بها جيد ما تسكر أصحابي سو أفطرنا ما ينتو صايو لكن أنت الآن والله يا آدم أصحابي حيقول نصيب درا وحاجرتا مركا تينك الغومري وحاجرا بهالوي يكبكو وصوصين سو تمها قلتنا يا دي ساعة ساعة دي بار ساعة إش لبا ساعة دوت وقاضنا waxaa dhacday markii saayuu gelisay ee fiilada u gelisay daar istaraabish oo ku qarxay alla indhahayga nasiib badan fiilada gadaal ka qaraxday arka arka safadisan laha arka sali gelinay bahal dheer way markaas ay baxay galayaga dhac markaas ay idin duubay aan tusaya bas waxa uu tar markaas ka fadhi waxa ku qalajinaya foonaya kaas hadda qarxayna marka aan gashid gabdho waxaan indhaha ku ololaya anigana xasaasiyad marka leh waa ma sii dareysa indhaha ku ololaya because timuhu qalajinaa faadu kugu soo dacaya kuuro yabaalka waa qarxay marka qalay jiray tani hadda ku kulaalinaysa baalka waa taqaanana oo malayna timaha maaska marka la masado ay ku qalajinaysa hadda kana lagu qalajinaa anigana waa ii dhacatay hadhowey foonaya hasba halkaas guuftahay madaxayga ka shubaysaa demokaasa gabdhahayga cashka maasha allah wejigayga caadi ma aha gabdho maaskihi ayaanti dhaweed aa marsado wallaahi billaahi yarfur anaha bas ayuu miraba de kaasa meesha abu jiro anyway aad olo dhaqantaa mise aad u siisaa waqti si aa ciyaalkaaga ka darna u siisa saas aaminsanahay oo kasta iyada ah maxaa la dhahaa ciyaalkeeda isku hormarsiisa of course ciyaalkeeda isku hormarsiinaya iyaga first ah aniga boss labada soo gala marka dhahaa iyaga first ah adigana isnacdood u ekaatid waxay aqrab ma aha
sida ayaga maxal dhaha nafaqooyin ugu maraysa jirkooda kareem ugu maraysa aan nafaqo u siinaysa aad waynaas ku nafaqaysa adiga baa ah qofkii oo gaamiyihim faad gaarigu shidan la'aan ma socdaa may ilmahaaguna adiga la'aantood ma soconaya ani marka sidaan oo kale waqti nafteeda la soo qaato soo qurxi ciyaalkayga habiye noqdaan been idinma sheegay habiye noqdaan way farxaan hooyo maanta xaggee aad waa soo qurisay timahayga daawadaan cidiyahayga daawadaan dee compliment bay siyaan faanta waanaan iskaga baahanahay faantay soo gabdho maanta vloggeena isqurxinta waaye waa samar waxaa rabaa inaa iga ballanqaatid gabaray aa kaa codsanayaa in aan naftaada maalin kolay hooyadu aabbaha la joogo masiihu la joogo nigada mas-uuliyadda saarantaa saan u ognaa soomaalida communitygeeda soo waxaa rabaa in aad samaysid maadaama samar soo samar iyo jirkaagii maxaa la dhahaa markuu mugdiga jiro wejigaagii lugahaaga fiirsasho ma lahaa laakiin samar maadaama hadda samar tahay waxaa lagaaga baahan yahay in lagu eegi karo in lagaa jeesto lagaa naxaray aqrad ee kaati waa lagaga rooyaha bilev me shalaya anigoo jikada taagan ciyaalkuma ogtaa kheyr allah siyaaroo jikada taagan ayaa waxay ugu tirbushay hooyo gabdhaha saaxiibada iskuulka uu ku jecel yihiinoo waxay dhahaan hooyada aaday u qurux badan tahay markaasaa jikadaa taagnaade waxa uu ekaasi xaaladu ilaahay ogta timuhu anigano kala dheeray timasuu maxamed soo buuday haayo iskuulka markaa naga soo doontid ciyaalku wax dhahaan hooyadaa soo fiin hooyadaa waa nice hooyadaa waa kuul balaayaan iskariyaan baantay markaasaan ku dhahay hadanase u eka waa qoslan waa isfir hadda xaaladaadu u sahlanay dheheen marka hooyo gurigaaga markaa ku jirtay kala dheeroo masaa kala dheeraanin of course gurigaaga markaa joogtidna isqurxisa waa wanaagsan tahay before intaasan seexanin adiga carabtid kareenkaaga dhag isku siisid muduu ilaaha ku roon yahay marka gabar ayaa lagaa arkin bahasha ayaa lagaa arkin walaa da-da ayaa lagaa arkin walaa daalka ayaa lagaa arkin walaa ayaa lagaa arkin in keliga hooyo keliya tahay waxna yaa lagaa arkay bismillah anyway waxaan kaa codsanayaa videoga waad daawatay waad dhamaysatay waan ku qanacday waan kaa qoslisiiyey fikir badanaa maskaxdaada ku soo dhacday aas dhahaysa yes naagtan maxaa dhaantaa ka kac meesha waxaa rabaa inaa adiga baxday ood subscribe ii saartid like iyo commentina fikirkaaga ka dhibtay adigana naftaada aa waqti lasoo qaadatay bilivmi naftaada isfarast ilmahaaga intaa u qabatay intaad gabadhaada timo hadday leedahay intaa u qabatay beri waxaa jirta aniga bushar timaheeda aan ka fikir jira aana waxba marsan jirin ani inta alaaba ka hormarsada yaa kurisa timo nafaqo leh heystaan anigu timaha waa inaan nafaqayna hadana agta maanta markaa u imaada waxaa ku dhaha timaha aad iiga go-aayo markaasay ugu tiray sacaateen ma ku jirta haa ugu dhaa olo soo ku tiray xitra qofka markuu sacaateen ee fitamiino badanaa ka dhamaada jirkiisa soo wa inuu fitamiino cunaa marka tintaadu hadday aragtay inay dhammaanayso ay kaa googo-aysa fitamiinaa jirkaa ka maqanabaayo biyo badan nacab assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ha ilaawina subscribe iyo like iyo commenti isharta fiisa